waxa maanta magaalada muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyay qaar ka mid ah isimada SSC oo hoggaaminaya garaad jaamac garaad ismaaciil ayna qayb ka yihiin xubno kale oo ka tirsan garaadada gobolka sool wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha axmed macalin fiqi guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada muqdisho soo dhaweynta kadib wafdiga odayaasha ah ee ka socday gobolka sool ayaa nasiino kooban ku qaatay qaybta v i b da ee garoonka diyaaradaha waxaan halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya iyo sidoo kale ugaas maxamuud cali ugaas oo odayaasha ku soo dhaweeyay magaalada muqdisho kolley waa dhulkiinii oo timaadeen waa dadkiinii qaar ka mid ah idinkugu yimid magaalada laascaanood gobolka sool waxaan leenahay soo dhawaada garaada soo dhawaada waxaan rajaynaynaa socdaalkiina iyo hawshiinnu inay guulaysataan idiin rajaynaynaa waxaa timaadeen meel soomaalinimada laga jecel yahay waxaa timaadeen xuduntii dowladda soomaaliya goobtii midnimada ayaa timaadeen maalmahan deegaanadii ah ka timaadeen idinkaa ka warbixin doona way dhibanaayeen dadka meeshaas jooga waana la soconnaa dad badan baa ka barakacay dad badan guryo badan iyo hanti badan baa mu'asaad badan baa dhibaata gaartay dadka iyo dowladda soomaaliyana mowqifkeedii horaan u caddaynay iyo anigoo afka dowladda ku hadlaya marka waa soo dhawaanaysaan sharaf iyo karaamo ku soo dhawaada intaa joogtaan magaaladan dhinaca kalena mid ka mid a odayaasha gobolka sool oo soo dhaweynta kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka ay ku yimaadeen magaalada muqdisho inaad nagu soo dhaweyseen halka kan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay taasi waxay ka turjumaysaa ficilkiinu wax kasta ha ahaada inaad qalbiga nagala jirteen aadna rabteen ka xumaydeen waxa meesha ka dhacayay laakiin ninka habarta aasi wuxuu yidhi waa haddii ahanku raaco soo dhaweyntiinna haddii ahanku raaco waa bir solaya haddii kale laakiin waa waka waxaan leenahay aad iyo aad baan ku faraxsannahay gaar ahaan wasiir fiqi waa ognahay ilaa iyo markii dhibaatadu ka dhacday laascaanood ilaa haddeer waxaan u ognahay inuu yahay nin jecel wadaninimada kala go'ah inuu wadani shaksiya yahay dowladda iyo uu ka tirsan yahay inuu nooga horeeyo isagoo jecel inaan ummadda soomaaliyeed kala go'in wasiir waa lagu og yahay maxamed cabdulaahi baxnaaniya c b a muqdisho